ay tahay 25-ka bisha December sanadka 2018 waxa PDRC oo garow ku taala isugu yimid murashaxiin gaaraya 24 murashax oo madaxweyne sanadka 2019 bisha January waxaanu ku heshiinay dhamaantay oo isku waafaqsanahay nooc walba oo musuqmaasuqa oo Puntland ka jira inaannu la dagaalanno si wada jir ah oo dalka musuqmaasuqa ragaadiyay aanu ka noqono dadkii tirtiri lahaa Ilaahay hadduu yiraahdo. Waxaa noo labaysa isbeddel wada jir ah oo wax ku ool ah dadkayaga iyo dalkayaga Puntland inaannu ka samayno si wada jir ah iyo si keli keliya intaba inaannu u qabanno. Waxaanu kaloo isku raacnay wax alla wixii faragelin ah inay aanu ka digayno doorashadu si ay ugu dhacdo si hufnaana oo daahfuraana oo cadaalad ah oo run ah say ugu dhacdo wax alla wixii mugdi gelinaya iyo wax alla wixii interruption ah in ay ka madax bannaanaato. Waxaanu kale oo aanu iyadana isla ogolaanay platform debates-ka ama meelaha dadka bulshada rayidka ah programyada ay diyaariyaan oo ay rabaan inay ku maqlaan codka murashaxiinta mujtamacuna uu su'aalo weydiiyo dadka murashaxiinta ah oo dhan ama qaarkood wixii hadba ka qaybgeli kara barnaamijka waanu soo dhaweynaynaa, waana dhiirigelinaynaa, waana isla ogolaanay. Waxaanu ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed gaar ahaan reer Puntland inay aad noogala shaqeeyaan doorashada inay ku soo aadan inay u dhacdo si cadaalada oo hufan oo daahfuran oo wada shaqeyn leh. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.